magalada walaweyn waxaa lagu qabtay kulan mahadnaq oo lagu mahadcelinayo madaxweynaha koonfur galbeed Cabdiraxiis Xasan Lafta Gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Cali Saciid Fiqi sida uu warkan ku soo diray mahada Axmed Cali guul wada maxamed sidoo xilkii garabka saartay Allah ayuu ku guulay xafladdan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha degmada Walaweyn mudane maxamed sidoo abdirahmaan isla mar ahaantana lagu mahadcelinayay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana xafladdan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Walaweyn khudbada u badnaa mahadcelin iyo bogaadin loo diray madaxda koonfur galbeed ayaa laga jeediyay madasha xafladdan ay ka qabsoontay oo ahayd hoolka maamulka degmada Walaweyn codsi badan ayaa dirsanay onagoo ah deegaanka codsigaayna oo aad iyo aad intixi geliyay madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gudoomiyaha Cali Saciid Fiqi gudoomiyaha maylina maadaama wal adan ahayn likii tilmaamay in aad inniyad jable sidii baahidii shalay bulshada kiinka baahanay tii in aad in ka shaqeyto oo in muraal jabna iyo koocodsadaane markuu dhamaantay waa in duayaane dawladda koonfur galbeed in gooroyo madaxweynaha Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Fiqi iyo hukoomadiis kale oo dhamaantii oo meel kasto ay roogaan way lana guuleysada waligii guuleysada jiro jooga meeshaan waxaa aad ugu hambalyeynaya oo aan ugu sii hambalyeynaya madaxweynahayga qaaliga ah mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xildhibaankayga Fiqi madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdiraxiis Maxamed Xasan Lafta Gareen gudoomiyaha baarlamaanka Fiqi wasiirka arrimaha gudaha wasiirka cadaaladda wasiirka amniga dhammaan way islaanaa maadaama isintix geliyeen shacabka Walaweyn codsisho jiro jooga gudoomiyaha degmada Walaweyn mudane maxamed sidoo abdirahmaan oo ka hadlay xafladdan ayaa u mahadceliyay ururada haweenka iyo dhalinyarada degmada Walaweyn oo soo qabanqaabiyay xafladdan sidoo kale gudoomiyaha ayaa shacabka ugu baaqay inay taageero buuxda la garab istaagaan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cali Saciid Fiqi anina mar hore in mahadnaqe haddana mar kale in mahadnaqaane sida sharafta leh qiimaha badan leh oo maamulkii degmada Walaweyn dib soo nageen oo anay korooy gudoomiyisho laana ah gudoomiyaha degmada Walaweyn fanaanada inta maayki qoraya isku duubni iyo dowladnimo marka maylin baahanya hal ku dhigaas oo aad geeg isticmaalo ahayn oo ah isku duubni dowladnimada in dhammaantii ku qayb qaadataan la isku duubnaado dowladnimada lagu shaqeeyo marka maayla sunku baahaya dowlad jacaylka isin qabtaan in isinkii garab taagintaan dowlad goboleedkiin koonfur galbeed iyo gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan oo ku midteeno iyo tan gaarniga oo degmada Walaweyn in si wadajir ku wada shaqeyno waajib dhammaanteen saarin way Mahad Axmed Cali wararka RTN Walaweyn Shabeellaha Hoose